deegaanada fuuma koyaame iyo shabeelli oo qiyaastii afartan ilaa kontan kilomitr galbeedka uga beegan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose iyo magaalooyinka wallaweyn iyo diinsoor oo ka kala tirsan gobolada baa iyo shabeellada hoose waxaa ka socda dagaal xun oo saqiiro gowrac iyo uurdo xato ah oo u dhexeeya beela halkaasii wada dega saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalooyinka kismaayo diinsoor iyo wallaweyn waxaa ku dhintay ugu yaraan boqol iyo kontan qof kuwaasoo qaarkood ku dhintay dagaallo ae galeen halka qaarkoodna loo dilay aanooyin qabiil dadka dhintay sadex iyo toban ka mida waa carruur ka yar da'da tobanka sano halka siddeed ka midan ay yihiin dumar qaarkood uur leh sidoo kale waxaa ku jira odayaal waayeella ah oo gaaray da'da toddobaatan sano qaar ka mid a carruurta iyo dumarka la laayay waxaa loogu tegay guryahooda iyo dugsiyada qur-aanka waxaana dilkooda loo adeegsaday rasaas iyo gowrac beelaha qaar ee dagaalka ku jira ayaa baraha bulshada ee internetka soo dhigaya muuqaallo ay kasoo duubeen dad ee laayeen oo ay ku jiraan birmageydo waxayna u arkaan jab iyo guuldarro weyn oo ay gaarsiiyeen dhinaca kasoo horjeeda

ay ku jiraan sagaal qof oo magaaladiio nabada inta ka shaqa taga badiysaa taay haqadooda ku maqnaa kadib magaalada mrwasoo haalahayeen jidka loogal la dilay waxaa kamida dad magaaada oada a ka dhacsa a ka qaxin maata ah nimankaas dadkaa ladila markla maqla kadib guryahooda lagu laayay oo looga araynika aaladilalooga aray faarxumo weynaa ka dhacda meesha waana ka xumahay waana ka tacsiyeny dadkii iyo herddadsawrmanallh ka siiyo waxaa hubaa lah cid kasta oo dagaalkaas hurisay inay dambiilayaal yihiin waxaa aada u yar dadaalka ay wadaan maamulada koonfur galbeed jubbaland iyo dowlada federaalk ah ee soomaaliya waxayna qayb ka noqdeen dadka diraya baaqyada ku aadan joojinta colaadahaas halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan joojinta dhiiga daadanaya sanator ifdiin xasan baasto oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee soomaaliya ayaa ugu baaqay qof kasta oo colaadaha socdo joojin karta inay ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa birmageydada la laanayo iyo dhalinyarada isdilaya waa dagaal ahli ah dad walaala ayaa meesha ku dagaalamaayo oo ehlah oo xigaalah oo dad haddii maanta aan ku dhihi karo waxaasay buusa yihiin waa dhaafisan tahay marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baandiraya oo labada dhinac ah oo deegaanada odayaasha deegaanaa odayaasha soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeeda inay arrintaa ka qeyb qaataan arintaa gurmad ka sameeyaan la joojiyo dagaalkaas waa dagaal ahliah waa dagaal walaal waa dagaal soke waa dagaal xigaalah dadka isdilay maaha wax micno ma male dadku maanta soomaaliya carradu waa ka badantay wax laisku dagaal wa la garan kara maaha waxaan leenahay war alekiin alla haduu yahay joojiya dagaalka labadii nidhinac oo walaalahaah oo heelka oo mas-uuliyadooda anan anagu waxaa dibnagu filan intameeamana kudhimatainuhaabarydaasod waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo dadka waraalaha oo ku dagaalamameesh waaan markasta iymarkasta ugu baaqana inay joojiyaan dagaadidhimadil wn garankarna maaaodayaasha dhaqanka ee qaar ka mid a beelaha dagaalamaya ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in dagaalada socda ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin dana dhaqaalo iyo mid siyaasadeedka leh halka qaarkoodna ay sheegeen in lagula dagaalamayo hub dowladeed iyo mid maamul goboleed madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo maamulka jubbalan ayaa toddobaadya kadib markii la laayay bermageedo badan soo saaray war-saxaafadeedyo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalada socda xilli goobaha lagu dagaalamayo meela aan ka fogeen ay joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa jubbaland kismaayo iyo wallaweyn oo ay dagaalada ugu daran ka dhaceen weli waxaa ka socda abaabul dagaal waxaana dhinacyada u imaanaya gurmadyo mana jirto cid ilaa hadda ku baxday dagaaladaas sidii loo joojin lahaa marka laga reebo baaqyada warbaahinta loo marinayo waxaana dawladda federaalk ah iyo maamulka jubbaland lagu dhaliilay siday u wajaheen arrintan do no.